waa su-aasha 177-aad, waa su-aal cajaa'ib leh wey. Gabadhan waxay su-aasha ku bilowday ina allaha laa yastaxyii min alxaqi, waxay tidhi waxaa iqaba nin jinni ah, xilli aan ismeyrsanina aanan aqoonin, jamaacna igu sameeya si toos ahna ayuu iigu yimaadaa, oo markuu rabo inuu xaajo u guto waxaa iyara qabataa waxaad moodo hurdo yar marka ayuu hawshiisa gutaa, ana toos ayaan u dareemaa hawshiisa, waqtina ma lahan iyo goob uu kugu simayo, haddii aan suuq joogo iyo haddii aan guri joogaba waa isugu mid, wuxuuna in nacsiyey ninkaygii caadiga ahaa ee uu igu diray. Su-aasheedu waxay tahay: kow, sideen isaga celiyaa ninkan jinka ah? Labo, haddii uu ijamaaco qubays miyaa igu waajibay ileen sidan ninkayga caadiga ah u dareemo ayaan isna u dareemayaa? Jinni iyo insise ma isguursan karaan? بسم الله الرحمن الرحيم. سؤالشان سؤال لو سو قري ما ان ددك لغا قسلي لكن هو حقيقه جرتو حقيقه جرتا علمادنا واي كهدلين وحيردان سي كوكوبان او جوابو هورتا واي سوروبي كرتا سيده علماد بدني قبان ان او jinka iyo insigu isu galmoodaan. Oo hadda gabadh way waxa hadlaysa, laakiin rag waxaa jira iyaguna naaga jin ah u galmooda. Yaa iyaguna way jiraan qisooyin aniga isoo maray baaba ka mid oo nin iyo rag ii yimid oo yidhi waxaanan haysta, waana xaqiiqo jirta waaye. Marka ragga jinsiga labada jinka iyo insigu horta ma isu galmoon karaan, ma suurtagal ma tahay? Culimo badan waxay qabaan haa, qur-aankayba weelaka wax ka helheleenoo waxay u deliishan aayaddii qur-aankay fi suurati ku jirtay, fi suurati araxmaan, lam yatmithhunna insun qablahum walaa jaan. Dumarka waxaa laga hadlayay jannada. Qoladan dumarkan la siiyey loogu talagalay hortood insina uma galmoonin, jinina uma galmoonin baa layidhi. Meesha waxaa laga fahmay inuu jinku insiga u galmoon karo. Culimada qaar ka mida waxay u dilishay Qurtubi iyo waxayba ku keeneenba aayadda iyadana fii suurati lisraa ku jirta, washaarikum fi lamwaali waalawlaad. Athar Mujahid uu ka keenay baa jiro, ma aqaan suu sugan yahay. Wuxuu yidhi ninku markuu xaaskiisa u galmoonayo haduusan adkaartii akhriyin, bismillah allahuma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana maa razaqtana, haduusan akhriyin shaytaanku ibtu isaga marayaa buu xubinka taranka ibtiis uu isku marayaa, kadibna islaantii wala isticmaali buu. Marka washaarikum fil amwaali wal awlaad, tafsiir tafaasiirta kamid, adiga way suuroobi kartaa isu galmoodka. Su-aasha xigta, inay isguursadaan ma suuroobi kartaa? Jawaabtu waa maya, guur ma dhex mari karo sax ah, ilmo ma isu dhali karaan? Ma ka suurowdaa ilmo jin dhalay oo aabba jin u yahay inay hooyo insiya dhasho? Ayaduna waa maya, ma suurowdo soomaarit, laakiin galmadu way suroobi kartaa. Culimadu saasay leeyihiin. Tayib, dhanka waa dhankaas. Dhanka labaad, dembi ma ku leeyahay ruuxa noocaasee jinku uu qasbanayo, ama ninka naagta jintii ay qasbayso, ama haweeneyda ninka muxuu ahay ninka jinkii uu galmoonayo, dembi ma leeyahay ruuxaas? Jawaabtu waxa weeyaan, inta badan waa qasban yahay ruuxaas, hadduu qasban yahayna dembi ma leh. Hadiis laakiin aadan qasbanayn ood iska celin karto, laakiin shaqadan aad u bogtayba
marka dambiilata taasi wax way ithmi iyo dambi ma ka dhalanaya marka la yiraahdo mas'alada xigta qabays ma waajibaya dhowr xaalad loo kala qaaday fuqahaadu markay ka hadleen way kala ku kala aragti bedelay saayishna dhow masail horey looga hadlay waxay leeyihiin hadii oo ugu yimaado hurdo ruuxu isagoo hurda iyadoo hurdo u yimid riyo umbay wax ku dhaceen wax biye ana isku mayna arag qabays marka waajib maay waa ruux qarway oo kale sooma ruux riyooday oo kale biyana kam isku mayna arag xaaladda labaad waxa weeyaan waa inuu ugu yimaado si life ah si toos iyadoo soo jeeda inuu ugu yimaado ruux bini aadanana isu soo ekeysiyo nin caadi ah iska soo dhigo xaaladda iyada ah waxay la mid tahay iyadoo ruux bini aadana u galmooday oo kale ama biyahay maadeen ama yeesan iimaanina way qabaysan xaalad saddexaad waa soo hadhay inuu si toos ah soo jeed oo life ugu yimaado laakiin aysan arkin balaay un baa ka shaqeynsanaysa laakiin ma aragto way dhici kartaa waa xaalad kale way laakiin way soo jeedaa xaaladda iyada haday biyahay yimaadaan waa qabays hadaynan iimaanin way isku khilaafsay culimo badan waxay qabaan ha qabaysato qaarna waxay leeyihiin war meesha wax la arkayo baa hawl ma qabanina biyana ma iimaanina si loo qabaysana qaar baa dooda qaba mas'aladaasi marka meelahaas ay mari fuqahaaduna saas siyaabaha kala gidisan bay uga hadleen ama seelisiga celin kara waxaad u baahan tahay in aad barato qaabka shayaadinta laysiga celin sooma afkar farabadan quraanka soo aroortay qaabab kala gidisan xadiista nabiga ku timi sallallahu alayhi wasallam wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'idh billah ilaahina ku ararto adkaarta marka saaxanayso marka aad muxuu ahaay soo toosto xilli walba waxay leedahay adkaar shayaadinta laysiga celiya jirta iyo muxuu ahaay ducooyin inaad ku wabadsato ilaahina ku ararto tabaaraka wa ta'ala taas ayad isaga xilin karta ama hadii ilaahay ka qabto tabaaraka wa ta'ala aad muxuu ahaay kaga fayoobaan karta wa billahi tawfiq